wada warkabinimay calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaas subscribe sar compile ka furada wararka ugu dambeeyay waa habeenimo qamis ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan ala joog xog xasaasi ah umar finish oo fadeexad dhexda ka fadhiistay kadib markii laga goostay xarunta gobolka banaadir adeega biyaha isla markaasina maalintii todobaad ay biilan tahay halkaasi xarunta dawladda hoose ee muqdisho ayaa waxa maalintii todobaad ka maqan adeega biyaha taasoo sababtay in shaqadii adkaato maadaama aanay jirin biyo lacabo ama loo isticmaalo suuliga isla markaasina xataa weysaqaad la waayo kadib markii lacag aad u fara badan lagu lahaaday isla markaasina laga jartay sida howlwadeennada ka tirsan xarunta gobolka banaadir ay u sheegeen warbaahinada qaar waxaa adeega biyaha loo goostay kadib markii la bixin waayey lacagtii biyaha muddo ka badan bilooyin isla markaasina lagu lahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka banaadir weli kama aysan hadlin arrintaani ka jirta xarunta maamulka arrintan ayaa noqonaysa fadeexad uu dhexda ka fadhiisto guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar finish taasoo xarunta gobolka iyo adeega guud ee gobolka banaadir uu ku yimid dib u dhactan iyo markii uu xilka la wareegay sanad ka hor hase ahaatee fadeexadani ayaa dad badan aad ula yaabeen xaruntii dhammeed ee shacabka banaadir looga adeegayay isla markaasina lacaga aad u fara badan ku fadhisa in biyihii laga jarto taasi ayaa lagu macneeyey inay tahay musuqmaasuq aad u xooggan oo lagu hallagalay guddoomiye finish dhinaca kale sheekada sii deynta labada dhakhtar ee kuubaanka ahaa oo isbeddeshay war ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya iyo kuuba dowladda soomaaliya iyo kuuba ayaa beenisay warar sheegaya in xarakada al-shabaab ay sii deysay laba dhakhtar oo u dhashay dalka kuuba oo muddo ay ku haysteen gudaha soomaaliya ururka al-shabaab goor sii horraysay oo maanta ayaa wakaaladda wararka waxa ay sheegtay in sargaal ka tirsan sirdoonka soomaaliya oo u sheegay in dhakhaatiir la sii daayay dhammaadkii toddobaadkii tegay kadib wada xaajood muddo socday ilo wareedyo dhowr ahi ayaa u sheegay warbaahinta AB in sirdoonka soomaaliya oo matalaya dowladda kuuba ay galeen wada xaajoodka lagu sii daynayo dhakhaatiirta kadib markii la tusay muuqaal caddaynaya in dhakhaatiirtii ay nool yihiin si kastaba wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cawd ayaa sheegay in dowladda soomaaliya aysan wax war ah ka haynin arrintaasi wasiirka arrimaha dibadda waxa uu yidhi wararka ay warbaahinta caalamka qaarkood sii daynayaan oo sheegaya in la sii daayay dhakhaatiirta kuubaanka ahaa ee lagu haystay soomaaliya waa war aan ka soo bixin dowladda soomaaliya waa war la abuuray ayuu yidhi master cawd sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda kuuba juan antonio fernandes balasio ayaa beeniyey in la sii daayay labada dhakhtar ee lagu kala magacaabo asel hera iyo ninka lagu magacaabo landi rodrigas dadaalo xooggan ayaa socda oo la sameynayo si loo xaqiijiyo xorriyadda labada dhakhtar iyo inay dalkooda si nabdoon ugu soo laabtaan ayuu yidhi al-shabaab ayaa dhakhaatiirtan ka soo afduubatay magaalada mandheera ee dalka kenya bishii abriil ee 2019 ayaga oo dilay mid ka mid ah raggii ilaalinayay kadibna la geeyey soomaaliya dhammaantood dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo wax ka beddeshay heshiiskii turkiga ee degedaha muqdisho dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta heshiis cusub la saxiixatay shirkadda albayrk ee maamusha dekedda weyn ee muqdisho taas oo laga leeyahay dalkaasi turkiga kusimaha ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar ayaa goobjoog ka ahaa halkii maanta lagu kala saxiixanayay heshiiskaasi oo ku eg shanta sano ee soo socota bishii oktoobar ee sanadkii 2014 ayay shirkaddani heshiis la saxiixatay dowladda soomaaliya balse waxaa la sheegay in heshiiskaasi uusan u dhammayn habraacyo lagu maamulo dekedda caalamiga ah ee magaalada muqdisho kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi ayaa tilmaamay macnaha ay u leedahay shacabka iyo dowladda soomaaliyeed in dib u eegid iyo horumarin lagu sameeyo heshiiskii 2014 ay kala saxiixdeen dowladda soomaaliya iyo shirkadda albayrk ee ku saabsan howlgelinta dekedda muqdisho iyo ballaarinteeda heshiiskani ayaa lagu soo koobay shan sano oo qeexaya hannaan lagu sii kordhin karo muddada dheer ee ka hartay heshiiskii hore ee 20-ka sano ahaa balse ay saldhig u tahay guulaha laga gaaro qorshaha ballaareynta dekedda iyo hannaanka howlgelinteeda sidoo kale dowladda soomaaliya ayaa hadda kadib gorjoogtayn doonta isla markaasina soo saari doonto qiimeyn muujinaysa hirgelinta qodobada lagu heshiiyey sida lagu caddeeyey heshiiska cusub heshiiskan cusub waxaa dowladda soomaaliya u saxiixay sii hayaha wasiirka wasaaradda degedaha soomaaliya maryan aweys halka shirkadda albayrk ee laga leeyahay dalkaasi turkiga u saxiixay axmed sami isler iyo fehad akaya war iminka soo dhacay lix ka mid ahay ciidamada dowladda federaalk soomaaliya oo qarax xooggan lagu dilay
sidoo kale xisbiga wadajir oo hoggaamiye cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo qoraal rasmi ah ka soo saaray doorashada maamulka hirshabeelle. Wararka ka imaanaya gobolka shabeellada dhexe ayaa sheegaya in weerar miino ahay lala beegsaday ciidamada dowladda soomaaliya. Inta la xaqiijiyay lix askari ayaa lagu dilay, afar kalena waa lagu dhaawacay kadib markii qarax miino loo dhigay gaari ciidamo oo ay la socdeen duleedka galbeedka degmada Balcad oo 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga aadan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, miinada markii loo dhigay gaarigaasi gabi ahaanba u qarxay. Ilo xog ogaalahe oo v o a-da u xaqiijiyey in gaariga qaraxa loo dhigay uu ka tegay Balcad kuna socday deegaanka lagu magacaabo Daniga, oo dhowaan ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saldhig xooggan halkaasi ka samaysteen. Laba askari oo ka mid ahay ciidankii gaariga saarnaa ayaa qaraxa ka badbaaday, iyadoo afarta askari ee dhaawaca loo qaaday magaalada Muqdisho si halkaasi loogu dabiibo, sida ay ila xog ogaalahay u sheegeen v o a-da. Sidoo kale, gelinkii hore ee maanta, laba qof oo shacab ahay oo saarnaa moota ayaa iyagana lagu dilay deegaanka Basra oo u dhexaysa Balcad iyo Afgooye. Weli cid sheegatay ma jirto weerarka, hase yeeshee weerarada ka dhacaya deegaanadaasi waxaa inta badan geysta ururka Al-Shabaab, sida ay aaminsan yihiin mas-uuliyiinta amniga ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Master Roble oo la kulmay safiirada reer galbeedka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan gaar ahi maanta la qaatay qaar ka mid ah safiirada wadamada reer galbeedka u jooga Soomaaliya. Kulanka uu ra-iisul wasaare Roble la qaatay safiirada wadamada Sweden, Norway, Denmark, Finland iyo Iceland ee u jooga Soomaaliya ayay uga wada hadleen arrimo dhowr ahi oo ka mid yihiin doorashooyinka, ammaanka iyo dowlad wadaagga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey safiirada uu la kulmay taageerada dowladda siiyaan Soomaaliya, waxa uuna ballan qaaday in xukuumaddiisa ka shaqayn doonta hirgelinta doorashada iyo xaqiijinta ammaanka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha waxaa kulankaasi ku wehliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Qadar oo si kumeel gaar ah u haayo. Dhinaca kale, wuxuu xisbiga wadajir ugu soo horjeestay hannaanka maamul dhisidda hirshabeelle, xisbiga uu hoggaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xisbiga wadajir ee ka mid ah xisbiyada dalka ka jira ayaa qoraal uu soo saaray ku muujiyey walaaca ay ka qabaan hannaanka dhismaha dowlad goboleedka hirshabeelle. Qoraalka ka soo baxay xisbiga uu hoggaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu dalbaday in dib u heshiisiin loo sameeyo beelaha dega halkaasi intaan maamulka la dhisin ka hor. Sidoo kale, waxay ku baaqeen in hannaan siman looga wada qayb galo dhismaha maamulka iyadoo loo marayo xab dib u heshiisiin, ayuu yidhi. Xisbiga wadajir waxay walaac weyn ka muujinayaan in dhismaha hirshabeelle lagu saleeyo hannaankii hore, waxayna ka digeen in dhismaha maamulkaani aan lagu saleynin sadbursi ku saabsan xildhibaanada deegaanadaasi ka soo gala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wadajir wuxuu walaac xooggan ka muujiyey hannaanka maamul dhisidda dowlad goboleedka hirshabeelle. Xisbiga wadajir wuxuu ku baaqayaa in lagu degdegin dhismaha maamulka ka hor inta aanan dib u heshiisiin dhab ahay la sameynin, wuxuuna kaloo xisbiga ku baaqayaa in dib u heshiisiinta iyo talada maamul dhisidda si cadaalad iyo sinaan leh looga qaybgeliyo saamilayda hirshabeelle oo idil, ayuu yidhi. Xisbiga wuxuu ka digayaa in maamul dhisidda hirshabeelle loo adeegsado danaysi gaaban iyo sadbursi siyaasadeed, ujeedkuna yahay in lagu hanto kuraasta xildhibaanada hirshabeelle ka soo galaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa war saxaafadeedka xisbiga wadajir oo hoggaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu yidhi.